weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay inaan bisha ramadaan uga hadalno. Halkan ayaan waxaan uga jeedaa rag culculus, bal raggaas aan u tago hal iyo laba aan su-aal soo weydiiyo. Aadaan ugu faraxsanaha inaan maanta la kulmo wariyaasha qaaliga iyagaa simiyo la socdaba SN TV, annagoo dhan oo walaal afur ah, tiirarka ugu waaweyn walaal afur oo halkan hortaada fadhiya. Marka soo dhownaha Bashiir, ku soo dhawo. Anaga waxaan sameynaynaa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadweynaha uga sheekeyno London inaysan wax badan ka duwanayn Soomaaliya oo isku si un loo wada soomo afurkana. Sidoo kale dad badan oo aan soo weydiinay xataa dhinaca cuntada waxay yiraahdeen wax badan ma laga tabo. Marka meel walba waxaan ku soo arkaynaa walaal afuri, dabcan hawl fiican ayaad qabanaysaan. Hadda ka horna barnaamij ayaad uga qayb gasheen SN TV laba sano ka hor, in badanna waa laydinka dharagsan yahay. Marka waxaan rabaa bal siday hawsha idinkugu socoto Bashiir, inaad wax yar aad maaragtay naga sii soo warbixin. Hawsha waxay u socotaa si fiican waqtiga xaadirka hadda la joogo. Marti waxaa noo ah Stratham Dacar iyo Maxamed Yaxye Abaan Maxamed Yaxye oo galabtina soo gaaray, sababtoo ah marmar xuduudkeenna waa isjiir ahaa. markii eredeen soo galeen anaga baaldigeen waa dhignay anagoo ku martigelinayno. Wajiyaashooda cusubna waxay noo muujiyeen lacag anaga ka badan ay samayn karaan. Marka alxamdulillah, walaa waa maalintii toddobaad anaga aan hawl galnay ilaa $15 aan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa ramadaanka markuu dhammaado in dad badan ay ka afuraan jikooyinka aan ku leenahay Soomaaliya oo maanta 24 gaaray. Arrin nagu cusub oo aan weli hore aan sameyn sanadihii lasoo dhaafay walaal afur, sidau Yuusuf noo sheegi doona aan individual u gaarsiin jirnay, laakiin sanadkan fikradaas waxaan ugu soo kordhiyay walaalkeen Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Salaamu calaykum ramadaan kariim. Soo dhawaada meeshaan SN TV inaad waxaan u malaynayaa dad badan ayay heli doontaa. Kusoo dhawaada SN TV, ramadaan kariim. Ramadaan kariim abaya, hada ma sentii soo dhawaada. Ramadaan kariim walaal, ramadaan kariim. Waxaan rabnay oo kaliya inaan ogaano dadka sidee ula qabsadeen ramadaanka iyo bishaan se u saameysay. Wax badan idinka ma horeynin barnaamijka. Kusoo dhawaada abwaane, kusoo noqo. Waxaan hadalka ku waday fikradihii ka duwan fikradihii hore ayaan sanadkan wajigada waxaan ugu soo kordhiyay walaalkeen Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Ilaahay khayr badan ka siiyay, isaga yiri waa less hustle, waa dhibkii oo naga yaraada. Maxaa yeel dadku iska id badan yahay, waxay ku leeyihiin waa in miskiin hebel iyo miskiin loo wax loo diraa, kaash loo diraa. Dhanka kale marka laga eegana markii group ay ku afurayaan iyo marka hal qof wax u diris waa kala ajir badan yihiin. Lacagta hal qof wax u diri jirna maanta waxaa ku afuray meeqo? Ku afuri karta 20 qof ayaa ku afuri karta. Meesha hal qof ugu diri jirnay $100, kontiga dowladda waxaa ku afuri karta 20 qof. Maya, kontiga dowladda waxaa ku afuri kara 100 iyo 2 qof, 100 iyo 4 qof. Waa ku afuri kara. Waa cuntada ayaa ku afuri kara. Marka kariska badan markaas $100 waxay afurisaa 100 iyo 20 qof. Marka waraay nagu soo kordhay sanadkan oo total aan kaga duwanaa sanadihii hore. Sanadkan waxaa wax u dirnaa kaliya jikino badan, kushiino badan, jikooyin badan, suu noo sheegay adeega Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Sanadkan waxaa maraysaa ilaa hadda soo far 24 jiko, waana filanaa inay sii kordhaan. Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan maleynaya xaafad kale ka timid SN TV waa idin soo socotaa, laakiin waa ku faraxsanahay inaan listan kugu helay. Soo dhawo mudan Fadum Abaa, waa aad aan dhownahay. Hadduu Ilaahay ilaa waxaan ka imaanaa anigii Abwaan Maxamed Xaye Soodka, maadaama aan shaqo halkan usoo gaarnay walaalkay Mursal iyo Yuusuf iyo in maalguul inaa la kulanno meesha halkan ka aruurno isbedelo ayka markooda yimaada. Aad ugu faraxsanahay, waa laga suga istiraamaan kusoo dhaweyn hadduu Ilaahay ilaa. Tank ani waa la iga fiican yahay media, laakiin alxamdulilah shaqo fiican aan qabanay. Idinkana waa mahadsantihiin, aan soo dhaweynaynaa. Bashiir, waxaa ku jirtaa dadka adigii awaaga dadka in badan joogay UK. Rabadaanadan hadda inta ugu dambeysa dadku Soomaalidu ay aad ugu soo badanayaan waddanka iyo rabadaanadii hore, wax yar nooga sheeg sidii u kala duwan yihiin. Rabadaanadii hore makhaayada kama afur jirin, makhaayada ma lahayn, guryahana lagu sameyn jiray, waxaan la afur jirnay qof kasta oo jooga magaalada. Weliba waana isku keen diri jiray arday markaan ahayn oo waddanka saacadaha 84-kii xasuustaa 83-84-tii waxaa la afur jiray 11 habeenkii. Yani halkan waxaa la furayaa maanta 9:10
11 o'clock ana arkay 10:50 ana arkay 5 daqiiqo oo 11 o'clock ay dhiman tahay oo dadka marka noo yeeranayaan ay nahayaan maartay waliba gabdhaha oo waxbar ardada ah inay noo wacaan dhahan kaleena afura maqaayad ma jirin markaas yani waxaan helaneynay cuntada xalaash ah inaan la cuno dukaamada xalaash ayaga sidee ku ahaayeen wadanka meelaha carabta bas ayaa jireen Edgeway Road jid kale dhow magaciisa meel kale oo carab iyo muslim ay deganaayeen oo ku yaraayeen laakiin waxa jiray jaalid Soomaaliyeed oo wadanka anaga nooga soo horreysay oo kasoo tagay ama kasoo dhoofay Somaliland oo u badnaa Lemon Street Commercial Street xagga xataa maarta afur waxaan ka doonan jirnaa oo bilaa lacag ah especially club-ka ay leeyihiin siimaanada hagaana sidaas kale maarad waxaan heli jirnay maxaa lahay maqaayada Yemen ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo lagu talagalay waxay ra ku daran lahaa ee walaal afar maadaama oo qiyaartan iyo dad kale dibadda jooga walaal afar ka shaqeeyaan oo dadka Soomaalida laga soo qaado lacagta dadka Soomaaliye jooga waxa qolo dardaarmi lahaa inay jikooyinka tagaan ay ku caawiyaan maadaama ay wada gudaha joogan dad waxa haysta jiro in dadka jikooyinka cuntada karanaya inay cunto u geeyaan ama cunto lacag u geeyaan si dad badan loo afuriyo taas ku daran lahaa waxaan dhihi lahaa waa lagu wadaa ragga iga horeeyaa dheen marka umad santiin santiin waa fiicano ba santiin sidana soo boqoteen oo ku faraxsan in kasoo sanad ka hor aan is arkin laakiin sanadaas socota aw dimar aan walaal afuriinaad waxaan u maleynayaa waad u jeedaan hal saac mise laba saac gudahood weey intaas sorry ana u keenan inaan anaka dirna ma ma sha Allah istareed ma idin keento ina xafadiina magaceeda kor u qaado mid kale hadana noo horweeyeen waa ma sha Allah waxaan maleynayaa inaad ka wada bogateen sidii barnaamijka aan u soo sameeynay oo aan ugu talagalnay inaan warbixin idin ka siino bisha Ramadaan sida ay London ay u qaadatay iyo qaybta ay kaga jirto kaamiradan waxaan ugu talagalnay inta aan ka gaarno London waaxeeda in aan soo tabino barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxana oo aad bisha Ramadaan si toos ah uga socotaan London iyo xaalka ay ku sugan tahay dabcan waxaad soo aragteen xadiiqadii aan hore idin kugu sheegay ganacsiga aan hore idin kugu sheegay iyo sportiski iyo waliba dadka sadaqada sida loogu aruuriyo ay Soomaalidu garatay maadaama ayagu haystaan shaqo ku filan ayagii qoyskooda ay dhaqaalaha heli karaan marka dabadeed ay u istaageen umada Soomaaliyeed ee gaajaysan in ay u furaan jikooyin ay bisha Ramadaan ku afuraan oo ku soomaan marka barnaamijkan waxaan filayaa inaad ka wada bogateen barnaamijkan lamida intaynu ku kulmeyno waa aniga iyo maxamed yare anigoo ah faadimo faande waxaan idin kaga tageynaa hormarkiinu waa hormarkeena wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh